walba ii taagan waa calaam su'aal waxay iigu taagan tahay reer wasaare xamsi barre beesha bartir ma garanaya miya mase wuxuu u maleeyey beel yar oo shalay dhalatay beesha waa beesha beesha waa beeshi curudkii absame waxaa ka soo jeeda garaad wiilwaal waxaa ka soo jeeda garaadka beesha absame beel qarsoomaysa ma aha hadduu moodahay beel qarsoomaysa inay tahay beesha xaqeeda ayadugu asagu ku maqan yahay iyo dowladda soomaaliya maadaama annaga misalkii soomaaliya aan ka joognay iyo sharaftii darajadii aan ka joognay ay muuji waayeen wax an aan noo qalmina ay meesha la soo istaageen ama noo magacaabeen walaalahaya waa mahadsan yihiin maarata wasiiru dowlooda cidday rabaan ha siistaan beesha maxamuud hiir abdooni mayso uma qalmo qaada mayno ka yeeli mayno raalli ha ahaada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaarada qabiilkaa rabta sii war ra-iisul wasaare adii ciddaa rabta u magacaabo annagu waxaasi wax la mida ma qaadano wasiiroo wasiir u tahay ma doonayno wasiir ee baan rabnaa hobaad imaanay baa la jirta raallahaw madaxweyne may fadaane arantum inaad tihgeliid helen intii lan ansahiin haddii helo waa in cadaalad doorro sitiislan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarega in madaxweynaha federaalka ka cabadaana cabashadaan inigoo laguga deri maybuwa meelle nidaam hayaala dastuura laka heli afar beeladii bare laka heli nidaama jar lam deegan jay iyo mas-uuliyinta laka tihgeli mas-uuliyintiitaan inii roogdii meel may ka tihgelin xaquuqdiyo laka tumadi suriyaha la berberi aad hooba diidi eelay mata tare maaw weli jerijerijeri waana jiri doon waana haddana jire hob ilaahayaar qabiil jiru waana jiri doonu aadan sheekh aadan madoowe arrinta ta meele laka suubii dadkun hal tirtiroy walba malee la ary wal horta horla aragay male ma eh meel ku kooytan ilaa ay hata mooshiinin lankii ka taliyan moojiini marka may ku codsadaane saddexda mas-uul oo madaxda dowladda inka sarrayta ini nidaamku iyo hata suubiyan oo ka taladeen ini wal ku bedelan hando arran ninku jubaaye niyo iyo dalnimo leenahay qurba jooga iyo daljooga dhaqaalaha ciidankaas ha u diyaar garoobaan right now in ay kismaayo gudaheeda ka bilaabanayso dhimasho iyo dhaawac ka dhexayso beesha reer cabdulle iyo beesha bartire anoona wax u qarinayna ummadda soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay taa reer cabdullow noogu diyaar garooba dhimasho iyo dhaawac xil annaga aan leenahay axmedna uma ma dhawaan karo cid kale u dhawaan kartana inaysa jirin waddanka gudihiisa saa inaa ogaataan waxaan intaa guwaaba dhab ah siinayaa ciidamadeeda ku sugan buulogaduud barzanguuni kismaayo loobley xayi qooqaani afmadow ilaa cabdala biroole dhammaan waa in aad kismaayo gudaheeda soo gashaan iridda madaxtooyada la xiro kismaayo si dhaba waxa aan toos ula hadlaya waa beesha ani aan ka dhashay ee beesha bartire saraakiishaan fariin u diro dadka aan wax wadaagno walaalahayn mudulood ee magacaas mudulood marka waxay lagu soo qaaday keligood mar kasta iska isticmaala keligood is arka magaca mudulood markaan leeyahay waa magaca guud laakiin cid gaar ahoo waxaa jirta oo madaxweynuhu uu ka soo jeedo oo asagii muxuu ahaa asagiio jooga oo asagii madaxweyne uu yahay meeshii la rabay inuu walaalaha kala fiiriyo annaga oo sagaal xubnooda madaxweyne xasan sheekh maxamuud sharaftayadii iyo xaqayagii aanu saamiga ku lahayn golaha wasiirada namuuseen waxaanu xaq u lahayn wasiir fuula iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle mudane xasan sheekh madaxweyne waxa aan ka cabanaynaa maanta adiga oo aan ahayn madaxweynihii maanta ugu horreeyey oo aqoon darro ay ku hayso adoo garanaya in aanu xaq u lahayn intaasoo dhan oonan xaqa aanu leenahay aanan kaa helin iminka iyo mar horood joogtayba madaxweyne waxa aan kaa cabanaynaa wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen baadna siisa mid ka mid ah ganacsatada deegaanka soomaalida kaas oo lagu magacaabo maxamed cabdi ayaa maanta waxa uu ku wareejiyey alaabo hore u ballanqaaday taasoo ahayd askari ka mid ah ciidanka gaarka ee deegaanka soomaalida kaasoo ku sugnaa furinta islamarkaana ay soo calmatay gabar ka mid ah gabdhaha deegaanka taasoo sheegtay inay nolosheeda u hibeysay arrintaasoo ka dhalatay in ganacsadahan isagana uu ballanqaado in uu bixin doono alaabta guriga ayaa maanta waxa uu sheegay inuu ballankii uu finayo ganacsadaha ayaana ku wareejiyey
حفيش الجناسي الجديد كا أيوة مركزي وكيل وقعها حفيش كنا بتجلي ديان كسومالي دا تعصوا أيضا وقدم بين ورجي حفيش كنا بتجلي ديان كسومالي دا وكان كحين كنا بتجلي ديان كسومالي دا أيانا ألعاب تعصيل ورجي وحنا كنا كودوني أن ألعاب أن قري وحفيش الجناسي كايو كسوريجي جناسي أن محمد عبدي لابد أن يراه أنت هالقول كل وجرس على متى gargaarkii ay u balan qaadeen ganacsadeen qayb kamida ee qaybti koobadan hadda aan gudoonno ay tahay waxa jira dad iyo kale iyagana sidaas la mid ah balan qaaday inay gacan ka geysanayaan marka la soo wada geeyo waxay muujinaysaa maqraati ka tahay ciidankeena geesiyaasha iyo shacabku si wada jira inay isu dhii maartay midna uu dagaalka ku jiro midkii aan dagaal ku jirina uu maal iyo wixii awooday kale dagaalka kula jiro oo la wada gar taagan yahay oo kulligeen aan midnahay waa dhirigelin aad u wanaagsan waa arin muujinaysa halkan ka taaganahay argagixisadan soo weerartay iyo midnimada dadkeena iyo isu danqashadooda kulli waa maxamed khairalaasiyo waa saa u soo horeeyay kuwa kala jira marka kuwan waan sugeynaa hadii la yiraahdo sidoo kale waxaan la hadalnay ganacsadahan oo markaasi ballanqaadka hore u sameeyey isagoo noo sheegay waxyaalihii ku dhaliyay alaabtan wareejintooda waxaan maanta keenay alaabtii aan muddo 7 koor aan ballan qaaday ee aan idii waxaan keenayaa hurdada iyo fadhigaan keenayaan idii ayaan maanta keenay aan ku wada jeeyay maxay ahayday cidii ay qusaysay hadee ana naftayda aniga ballan qaaday cidna igumeynan qasbin cidna imeynan oran maxay ahayday saayeel markaan arkay inay naftayda diigoogi iyo naftoodii noo furayaan dadka ciidankan anuna inana waxaan kari karnaa hanti iyo hoo iyo hiil baynaan la joogsano aniga taasiga timiday de maanta dareenkaygu aad maanta waxaan la qabaa shacabka dowlad deegaanka dhammaantii hadday hooyo tahay hadday aabo tahay hadday ay dhalinyar tahayba qof walba wuxuu karigii ciidanka u la joogsaday taasna waxay muujinaysaa in dhammaan shacabka iyo dowlad deegaanka soomaalida hadday ciidan tahay shacabtaba ay midaysan yihiin qof kasto cadow oo isku dayay inuu dowlad deegaanka soo gala ama uu nabadgelyada waxyeelana inuu waxba yeeli karin oo ay shacabku dhammaantood ay ka midaysan yihiin mowqifkooga ayna dhammaantood isku duban yihiin sidoo kale wasiirka ganacsiga deegaanka soomaalida oo isagana goobta ku sugnaa ayaa isagana ka warbixiyey alaabtan iyo sida la wareegeen ganacsade maxamed aad iyo aad buu mahadsan yahay dhammaan ganacsada deegaanka soomaalida waxaan ku boorinaynaa inay garab istaagaan haliyeyada geesiyiinta deegaanka soomaalida u soo baxay liyu booliska ganacsadahani wuxuu u ballan qaaday geesigii macnaha furunta hore galay ee gabadhu calmatay in macnaha alaabtii orooskii iyo wixii macnaha uu soo diyaariyo iyo fadhigii iyo jiifkii alaabtiin waa tan adada arkaysaano waa tan hadda xagga gaariga saaran marka dhammaan ciddii maalintaas u ballan qaadayna waxaanu leenahay inaad macnaha si dhaba aad u keentaan sida ganacsadahani uu keenay dhanka kale waxaa jiray ballanqaadyo fara badan oo ka imaanayay qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka soomaalida balse tan waxay u muuqataa maddii ugu horreysay ee looga jawaabaya kaalmadii degdeg ahaa ee lala soo gaaray ciidanka xoog gaarka deegaanka soomaalida gaar ahaan caruuska la sheegay in markaasi gabadha ay calmatay